ciidamada da qalabka sida ay ku sugan magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay la wareegeen fariisimo horle oo muhiim ah iyagoo ku wareegsana magaaladaasi muddooyinkii ugu dambeeyayna ku hawlanaa xasilinta gobolka Sool taliyaha ahna maskaxda ciidanka kan garwadeenka oo ah Nuux Taani oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku filan yihiin difaaca qaranimada iyo sida oo kale cid kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo horjeeda inay gacan bira ku qabtaan ciidanka Soomaaliland oo waqtigan haadirka ah haysta goobaha ugu muhiimsan ee magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay isku sii fidinayaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada huwan ah oo magaaladaasi ku sugan kuwaasi oo ay horseed u yihiin garaadada bariga Sool wararka habeenimadan caawa ka imanaya magaalada Laascaanoodna waxa ay sheegayaan in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay isku kala bixiyeen kontroolka galbeed ee magaalada Laascaanood iyo sida oo kale fariisimo kale oo muhiim ah kuwaasi oo ay ku sugnayeen ciidamada huwanta ah iyadoo aan iska hor imaad ka dhicin ay iskaga bixeen markii ay arkeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkaasi ku soo wajahan waxana waqtigan keenaya in laga oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland saraakiisha hoggaaminaysa oo khibrad sare leh iyo sida oo kale hub casri ah oo ku qalabaysan yahay kaasi oo aanay haysan dhinac kale Soomaaliland ayaa dhawaan waxa la ogaaday inay haysato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sida oo kale noocyo kale oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee gaashaaman kuwaasi oo ka qayb qaata taakulaynta ciidanka Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ayaana 8-dii cashe ugu dambeysay waxa ay ahayd nabadgelyo iyadoo ay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gacanta ku hayaan dhinaca kale wararka aanu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan inay abaabul xoogan sameynayaan kaasi oo ay ku rajayn yihiin inay ku soo ceshadaan meelaha ciidanka qaranku kala wareegay maalmihii ugu dambeysayna waxa ay ku jireen diyaar garow iyadoo oo meelo kala duwan ay ka yimaadeen ciidamo kuwaasi oo waqtigan haadirka ah ku wada sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxana markii ay isugu soo biyo shubteen halkani loo furay tababarkaasi oo lagu barayay habka ay uga hortagi karaan ciidamada Soomaaliland hase yeeshee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland ayaa isagoo horumar kala duwan ka sameynaya jiida gobolka Sool waxa uu la wareegay fariisimadii ugu muhiimsanaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed